naloo geystay si guud t anag aan ku jirnay oo ay dhibaat aad u xooga dhinaca intrngin gbi ahaanba dadka la gaao aan dadka isgaano iyo in muuqaaladeena la daawado oo barta facebooksa sma arintani haatan waay wejigii labaad ayay gasay dagaau waxayna haatan u baydeen sida ay wararku xaqiijinayaan in gebi ahaanba la joojiyo la caburiyo dad aaia e a wariyaah aha lakinsdaka dhadhayaa atitya looyaaan daka markaa aquqdhadha hayaa iyo dadka kalee madaxa banan tagram-ka aya wax hata ku dhawaaqay in nin loo yaqaano activistaha weyne layia shan kin oo ay la socdeen dad malaayin qof a ay ka xidheen bartii tlegram eeshekadame

هم بأن خيامه وحن أم سنة هي قيم كيجا هي شرفت هيدا وأن كأمصو حسوق دم بيضة دجال إيه قسك سعوني يا تقولين كه دام تقل بيت كسعوني والجي يالخي كم وجب بضانه إن أنا استعماله أرجع حسوق إيه دتك سلوجيست والجي الله يمد يدي إن أنا شاقو دم بيلا ياشا ووين إنتاس ما يسلق الله أيوري isagoo markaas hadlayay ayuu xaqiijiyay in uusan gebi ahaanba uusan ogolaa doonin arrimaha noocaas oo kale ah fariintii ugu dambeysay oo loo ogolaaday inuu ku macasalaamiyay dadkiisa kadib markii loo sheegay inuu haysto afar iy labaatan saacood gudahooda lagu xidheeyo bartiisa ayuu qoraalka kooban uu soo qoray waxa uu aada ugu mahad celiyey taageerayaashiis oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad gob ah wuuu yidhi waxaa tihiin dad gob ah

hogaamiyaha iyacabka ah ee israiil xukuma benjamin nethanyahu ardogan ayaa ku dhawaaqay in uusan netanyahu ka duwaneyn isla markaana kaba xun yahay ayuu yii nink hoji hidler ama ninkii dagaalkii labaad ee dunida ee aduunka sababay islamarkaana ahaa ninkii ugu badnaa ee aduunka halky isagoo had ayaa waxa uu sheegay inuu ninkani uu yahay nin xukuma wadan sheegta inuu wadan madax banaan yahay laakiinse ah ayuuyii dalergixiisa sida muuqata dalka argagixisadaa ee aduunka maana l ku yaalwaara sidoo kalen wuxuuyii ninkal netanyahu waa gebi ahaanb waa hidlr qariga koob aa wuxuu dalbaday in ninkaas sidaugu aqsaa badan makama laasootaaglamarkaa dabiyai waaweyn lagu maxkamadey qaar kami macadka daraasaadka dhinaca arimaha academi iyo aqoonta e loo yaqaan serrin ayaa ku tilmaamay hadalkamadaweyndalka turkiga mid loo baahanyamarkaa cadeynay saigahyruyahay wuxuuyii mar walba waxay dhahaan ama waxay wax ka sheegaan oo ay aada u hantaan ayui hitlr muxuu kaga duwan yahay bui n hitlr gebi ahaanba waxay doonaysa buyi inaan idinahno waxaad noo xiisay siinysaa amaan tahay inaanu tabno hitler laftiis inaanu tabno oo manaa wuu ka wadaa hilr wuxuu sameyy ina saxhayd inaan isaga ahno aduunkayaa kusoo celiy wa weye wan waawey waxa uu hitler sameynay ayuwey kama yara muxu ka yaraysta hilr ayui waxba hadaba kama yaraysto <es> ayuu yiri weliba isagaa ka qanisan oo ka dhaqaala badan ayuyii hindler waayo wuxuu helayaa taageerada reer galbeedka oo dhan wuxuu helayaa dhamaan noocyada taageerada kaladuwan ee dalka maraykanka uu siinayo waxaana uu yahay ayuu nin gelaya dambiyo waaweyn madaxweynaha dalka turkiga marka hadakiis udhamaaday ayaa waxaa barta twitterka qaatay netanyahu leftiisii kaasoo jawaab aada u adag isku dayay inuu ka bixiyo hadalka erdogan waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba uu noqon doono erdogan qofkii ugu dameeyey ee u qhudbeeya wuuu ii ordoan oouuso gubogalay ayuuii dambiyo iyo xasuuq ka dhana e, dadka kurdiyiinta e, kaasoo haysta ayuu yii mid kamid ayuuii taarikaha waaweyn ee dhinaca xakamaynta e, iyo xaiga loo geysto wariyaasha ayaa e waxa uu doonaya qof kastoo kasoo horjees ayi e, ukunkiisaadag e aya e, wudoonayu anaga inuu noo qubeeyo kanwaa kii ugu dameeyy gebi ahaanba anaganoo sheegawawanaagsan yo dhaan wanaagsaanoo sheega nqo doonhadaba dolada mr netanyahu meesa ka abantahay glnt amasdagaalka biloday bishii october

مركز وسقط يوحى وتي وحى ومضح كل المي قيبت حبارها مسلمين تامساتك كسقسة تاسوق لنا عم قال الدقدة يقول لجيتك كسي شيء دق حبارها مسلمين تاع وحنا هالك عزي كل الذي سد مقطع مضح دمارك متكبدة كيش بوليس كأي شيء جاي إنك عزي مركز مال سواق بتاعي استمر كان وحى شيء جاي إن وجهه إن يو إنه قال على سكو فري أمني كده كده قيبت استحاد وركب على نعند رسالة دوبتنا تيماره جان كجان عالم كده